waxaan idin leeyahay hadda talaabo ka dhana Soomaaliland qaadaan waa ballan bulshada reer Soomaaliland oo midaysan inay garoweyd ku timaado oo aad garowe ka qaxdaan dadka cayaanka ee barada bulshada maxaa la yiraahdaa baraha bulshada ee fayraska wareejinaya ee la maxuu hayaa isaaqiisam iyo waxba jira waxa wax jira maaha laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiyay nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Soomaaliya waxaan weerarinaa Soomaaliland dalka madaxweynaha jira system baa jira xukuumad baa jirta waxaan jeclaa madaxweynuhu shacabkiisa weeye wax haday oran mayno aqli dumo aqli ma geysay oran mayno cadowtini ma jirta oran mayno muxuu hayaa wasiir kan iyo caynkan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo weheliyo xogiyaha golaha sa ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaanay si adag uga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyagoo shacabka magaalada Laascaanood uga tacsiyay dadkii ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay dilalka qorshaysan ee magaaladaasi ka dhaca waxaanay xildhibaanadu sheegeen in haddii ay Puntland joojin weydo faragelinta ay ku hayso deegaanada Soomaaliland lagu murmi doono garowe waa kuwan xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlaya runtii waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa haddaan nahay xildhibaanada golaha wakiilada qayb ka mid ah halkan isugu timid saaka halkan iska heshay dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan bulshada reer Laascaanood dhibaatadii iyo dhimashadii ka dhacday runtii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacday shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay runtii waa ka tiiraayoonaynaa waananu ka xunnahay runtii dhibaatooyinka halkaa ka dhacay waxay ka dhasheen dilal qorshaysan ay soo maleegeen cadowga Soomaaliland oo ay doonayaan inay nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Soomaaliland ku dhaawacaan bulshada reer Laascaanood waxaan leenahay waan idinkala tiiraayoonaynaa dhaawaca iyo dhimashada iyo gaadmada linagaga laynayo haldoorkeenni waa ka xunnahay laakiin cadowgeenna hayaynu fursadii noogu helin cadadeenna iyo murugadeenna iyo fursadii noogu helin waxaan leeyahay yaan laydinka hor keenin ciidankiina yaan laydinka hor keenin yaan bulshadeena laydinka hor keenin waxaynu wax ku noqonaynaa wadajirka waxaynu cadowga Soomaaliland kaga guuleysanaynaa markaynu innaga iyo bulshadeena iyo ciidankeena iyo dowladeena wada soconno aynu ka guuleysanaynaa cadowgeenna maanta waxaan arkayaa fursad weyn oo reer Laascaanood ay maanta haystaan maanta diiwaangelin baa dalkii ka bilaabantay reer Laascaanood waxa uu tartamayaa laba xubsibi oo waaweyn bay leeyihiin waxa loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan oo codka ugu faraha badan leh ee ayna hore isku diiwaangeliyeen maanta isku diiwaangeliyaan si ay ula soo baxaan xisbiya iyagu hoggaan ka yihiin si ay baritoole ummadan ay hoggaan ugu noqdaan qarankan hoggaan ugu noqdaan waxaan leeyahay yaan ummadde yaan Soomaaliland laydinka hor keenin wax weeye cadowga Soomaaliland wuxuu soo maleegayaa dhibaatooyin badan oo uu doonayo inuu idinkeed ku khalkhalgeliyo horumar baa maanta Laascaanood ka jira wuxuu ka mid yahay waxay Laascaanood ka mid tahay meelaha lagu majiirto horumarka reer Soomaaliland waxaan leenahay inuu horumarkeena ilaashanno aynu wada jiraynu dhibaatooyinkan uga hortagno waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo niman xalay toole ka soo hanjabayay Puntland oo ku hanjabayay reernimo runtii waxaan leeyahay Soomaaliland ma hareer Soomaaliland waa qaran waa qaran jira oo xuduuda leh waxaad leeyahay sididiina mooyay dhulicina hubsada Soomaaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda lagu soo xadgudbin waxaan idin leeyahay haddaa talaabo ka dhana Soomaaliland qaadaan waa ballan bulshada reer Soomaaliland oo midaysani inay garoweyd ku timaado oo aad garowe ka qaxdaan marka waxaad leeyahay nabadgelyada inuu ilaashanno dad jaaro wada jira oo wada nool baynu nahay oo xuduuda wada leh aynu xuduudaheena iyo aynu ixtiraamaan leeyahay Soomaaliland waa dal 30 sanadood jiray oo runtii horumar ku tallaabsaday nabadgelyadaanu dhiirigelinaynaa wada noolaanshaha jaararkanu dhiirigelinaynaa waxaanu dhiirigelinaynaa in jaararku nabadgelyo ku wada noolaadaan laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiyay nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Soomaaliya waxaanu weerarinaa Soomaaliland Soomaaliland xuduudaheeda iyada difaacaysa waxaanan leeyahay haddii aad talaabo qaadaan waxaad fursad Soomaaliland u siinaysaan oo ciidanka Soomaaliland iyo bulshada reer Soomaaliland bay diyaar u yihiin inay xuduuddeeda soo xidhato aad iyo aad baan uga tacsiyeynaa bulshada reer Laascaanood dhibaatadii ku dhacday waana ka xunnahay waananu garab taaganahay waan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan runtii aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhibta ka dhacday magaalada Laascaanood ee ka bilaabatay muxuu ahaayey Cabdifataax Daraawi dilkiisii ee 26-kii bisha ay markaana ay ka dambeeyeen muxuu ahaa shaqaaqooyin iyo soo baxay ay shacabka ku sameeyeen isla markaana ay ka dhalatay in muxuu ahaa ay halkaana dad kale tiro badan oo ilaa 10 yahay
أيقونا هلك هكون فوايان رنتي وحوي وحي ماشي كده عاي وحنا وحويان ووحي فعلك قبل لما أو أهدلك عبد الفتاح تعس رنتي وحويان أو كم دي هاي دفتر بدنو دل قرش سن لودي لي هسي شيء وحنو قل عنتي أن يدنا أن رنتي عاد ياد وقحنا هاي فعلك هكلي كده بيا إذا ما دوم أمنيه سيدا أي دتك شعب كايه يسوسوب هاي يسوسوب هاي سن بتقلي ده إن أي مرتي أنا هو بسنين إن أي هو هاي حساس وجوه بان وأي دتك قف بعد تي ما أنت نو تمان كلا مهتي يجونا مهتي كنا فوي وهم شكل عي واحد نبهنين عيدن كأنه أي ندم كلا وحكي بدلان هري برع قد عضي هري هرك شق قد عضي ويدي عدون تمر كلانا وحوي واسكنا هدتك شعب كايه مركي جدودان iyo nidaamka ciidamadu ugu jawaabayaan dawladda ahaan waxaan doonaa inaan intaa ka helbaxno xukuumad ahaan waxaan doonaa inaan intaa wax ka barano inaan hadaynaa waxyaabaha dhacay inaan waxba ka qaadanin wax la weeyeen deemaan walba burur diiq lagu jirimaaye ciidankeenu waa inuu haduu tababar la yeeyo inaa tababar qaata hadii isla markaa ay bartaan sida loogu jawaabo qofka shacabka ayaan hubaysnayn burur ma ka dhacaysa hargeysada ma ka dhacaysa burcay tagaysa laas aanood weydin ka arkaya marka wax weeye waxaas wax moogtay wixii xaga sharciyada khuseeya ee ah xeerarka dalka u yaala ay ciidanka amniga kula tacaalayaan isu soo baxyada gol ahaan waxaan jecelahay inaan dub u eegno marka gol furmaha diilay ka dhigo hadii loo siiyo xeerku ciidanka u siinaya awood buuxda oo hubaysan inuu shacabka ugu jawaabo wax la qaadan karaa ma marka maanta ma waxaanu daweynaa inuu barur diiqna 10 ka dhintay ciidanka gacanta soo dhintay mise waxaanu barur diiqnaa ninkii gaadmada lagu dilay inuu barur diiqna runtii waa laba shay is saaran weeye labada shay la laba shay inoo kala qaadan weeye cadaw waa dilay abd fatax ninka la yiraado waxaan leenahay cadaw Soomaaliland kusoo duulay baa dilay waa ninka fidnada abuuray waa ninka mushkilada abuuray kaaba target ku yahay hase yeeshay inay gacantina 10 kala ku baxaan waa nadaam darro weeye wax khald weeye wax dub u dhacayna waxaan jecelahay madaxweyne Muuse iyo ciidamada amniga dalka madaxweena jira system baa jira xukuumad baa jirta waxaan jecelahay madaxweynuhu shacabkiisa weeye wax haday oran mayno aqli dama aqli ma geysay oran mayno cadawtin ma jirta odo mayno muxuu hayaa wasiir kan iyo caynkan waxaan leenahay ciidankeenan u habaysnayn sida shacabka uu tacaal lahayn marka waxa soo kala yimaadaan waxaan jecelahay in wax laga barto shacabka reer laascaanood waxaan kula dardaarmaya aniga waxa ugu dambeeyay January 2012kii maalmihii aan u soo amabaxayay aan u diyaar garoobayay ololaha doorashada ayaan tagay ilaa iyo saax dheer baan tagay amni weeye dalku magaaladaas hamo weyn bay gelisay waxa doorka ay doorkii ku xigeena wuxuu ahaa 2012kii 10 sanadood farqiga laascaanood ka muuqda maalintaan tagay 2012kiina waxay ahayd magaalo ciidan oo military haystay 2012kii markaan tagayna waxay ahayd caasimad baahid buraka dad badan buraka dhaqaale badan hargeysaas kale u dhigmaysay magaaladii sharafta iyo nidaamka ayaa horumarka lahayd maanta inay xir ciidan isu beddesho waxa ka dhacaan aad iyo aad baan runtii uga xunahay waan wax laala wixii golaha wakiiladu uu ka qaadan karayo habeynta sharciyada haday tahay nidaamka booliska uu isticmaalayo haday tahay xagga amniga haday tahay xagga muxuu hayaa dhaqaalaha iyo maaliyadda dadka lagu talgaliyo golahan waa ka mid ah sanaa arrimaha noocaasa ilaahayna waxaan ugu baraynaa inuu arrinta halka inaga qoojiyo xukuumadana wax leenahay in dhaqan jeel leedahay xukuumadu meelo far badan bay wax ka eegtaa dad far badan baa wadeega intelligence bay leedahay waxyaabo far badan bay leedahay waxaan jecel lahaa inaan qof dambe oo gaadmo ku dhinta aanu dhicin haday taas dub u dhacdo waxa weeye golaha ba ka muusiyo xukuumadda ka muusiyo shacabka dhuma ka muusiyo maxay yeelay maalin walba qof miyada sidii karmeeyo magaalada caasimada lagu dilayo aad iyo aad baan dadka ehelka ah ee dadkaas ka dhintay u tacsiyeenaya reer salaascaaloodna haystajiyaan waxa weeyaan cid cadow ka ahi ma jirto dadka cayaanka ee barada bulshada maxaa la yiraahdaa baraha bulshada ee fayraska wareejinaya ee la maxuu hayaa isaaqiisam iyo waxba jira waxaas wax jira maaha dadku ehel weeye dadku isku wadana weeye waxa la waxa ay shaadintu ay faafinayaan shacabka oo dhagdhigina waxa weeyaan xukuumad iyo shacab iyo gole iyo ciidan intaba waa la idin taageersan yahay waa idin baaragayna wixii idin ku dhacayna waa la idin kiraalid gelinaya waa la idin ka xalsinaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u tacsiyeenaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood ciday ka baxeen iyo kuwa dhaawacaba kuwa dhaawacana waxaan la ilaahay ha shaafiyo inta dhibatayna ilaahay u naxariisto waxaa jirta dhib fara badan oo ka dhacday shaqaaqa fara badan oo aan qabno inayna ahayn wax meesha gudaha ka dhashay ee ay tahay wax laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo
المحاكم هذا أقولي هنكا يوم محاكم هذا وحجرت ككلا لقنها وحلينا هاي دتك هل تشيو هلوسو علي النبضة هلوسو علي ك دقيسي كلا ضبينتا وحلينا هاي إلى هاي عود خير قبا انتاب هذا هاي نقصيو ومضنا إلى هاي بقولة بحسو مريو محاكم هذا سوق وحن لهاي انت راعينيا وقتيا ما انت عن شغله وهاي وقتي انه هروس انه هاي او انه اصبح نبي ديوان جلين ان دتك عن ديوان كشريل ديوان جليو وحن قواعده وحن وضع واعد لاس انا او قولين ان مر نبي ديوان جليسو واعد ان او قولين ان عيد وغصو بحضو دور شويك واعد ان او قولين إنه هرو مرسم يسوع ويدتك دلك ل لمعقول لا تلا وقعدو مركه وحلا هاي عن وذي نقم يجدا سلاطين تا اسم هذا لما أنتود إن أيدب ونقدان ويدتك أمسك أيام أيام لا هاي مشوين تكون أول قبل كسول كان هان لاس عنود مقال هذا لاس عنود وحنكت عصيادين يا لمشادي يدلل كي كل الدنبي كدعي لا أنتي كل متي إلهي تبارك وتعالى نحرس الله كو إن الحرس إس الله كو جلاده أهل كي قرابة ذيك تجني يا قرن كجودها إن إلهي تبارك وتعالى عوض يمرك بدل الخير قبيه صمر الله كسيو أنت راو عن تاني إلهي تبارك وتعالى الله بوجديه وانكحن هاي إن ينقد إنتان ضد رداسه ضد كاسي إن وح كل إنتي قعن يفعل عدو سومالان ينبت قليه ذي ذك عدك حما أي مركز فلسي أنت كدم بيسينا جراد حما يا عقل حما عيدا يبل شبه النجات مد أيو كجريودن وحيت هاي دي مشداس أدبان وجحنا هاي وفوضى ذي يد حل كذا كلا دم بين لانت يد حل كذا إيو عقل در عقل در هذا مركز تمد وحنا يا هاي ولا لها رجال سعانود واندريم نحن كدريم إنسان dibta iyo geerida marka joogtada dhacday aad baan uga xunnahay laakiin aqal bay noo baahanahay istajin bay noo baahanahay talamida bay noo baahanahay arintaas xukuumaduna waa inay doorkeeda qaadato bulshaduna waa inay doorkeeda qaadato inaga oo isu mid ah oo liya diirkeeda ayaynu cadawga inagu wada dilka qorsheysan ee hal doorka inaga xulanaya hal doorka marka midmidka inoo ga toogineen wax uga qabaneena waxaan leeyahay intii dhimatay Allah uu naxariisto ciidan banayay inaga dhiman aqligu ha shaqeeyo ciidanku ha islaaliyaan nabadgelyada ha dhowraan shacabkooda ha dhowraan ha dhibriyaan talaabooyinkooda bulshaduna deganaanshaha iyo xasiloonida aad ha u ilaaliyaan nabadgelyada waxa noogu jiraan nabadgelyada waxa taa inta ay in ka xunbay horseeda waxaan leeyahay istaajiye bulshada reer Lascaanood si gaar ah waxaan u farayaa cid kasta oo aqal iyo garaad ku jiro inay deminta iyo dejinta ay ka qayb qaataan gaar ahaan culimada aad baan ugu xumahay in shalay rag culimada kamidhi ay kicin iyo hadalla aan markaas dowrkoodi ahayn ay ka yiraahdeen masaajidada masaajidku dadka ayuu dajiya masaajidku nabadgelyada ayuu xoojiya waxaan leeyahay culimada dowrkiina qaata bulshadu marka deganaansheeda qaata inaad marka dowrkeeda idinka saaraan qaadataan waxaan ku soo gabagabeynaya dhamaan bulshada reer Lascaanood idin la dareen baan u nahay dhimashada timid waan ka xunnahay waan ka tiraayaynsanahay ee inta dambe inta nool aynu u talino arinta hal isugu yimaado hadaanu golayaasha markaas xukuumadda nahay golaha wakiilada hadaanu nahay arintaas shirirkeeda iyo arinteeda waanu dhinac ayagaanu qabaneyna culimada ganacsatada dhaqanka iyo wax garadka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan arinta in laga qayb qaato muhiim ah deganaansho iyo midnimo aynu markaas ku soo dabaalo Ilaahay tabaaraku ta'aala waxan ka bariya cidda Lascaanood hal doorkeedii dhameysay inuu Ilaahay tabaaraku ta'aala isaga waxba ka qarsoonayn cid kasto ay tahay inuu Rabbi fashiliye jalla jalalu إلهي تبارك وتعالى الله فشليو إلهي تبارك وتعالى عدة تهيب الله ظاهريو إلهي وحن كبري يا تبارك وتعالى إنه بقينا برعد سكمريو ولا التنمي دينا إلاليو
إذا ماذا قارن كجمهوريه الصومال شعب كين الدفاع شعب كين يوحي اللي إذا كسو قارن إس مركزي دكتور كي يدبت إذا كنا عصا دبر كذا يصبر كذا يشة دكانشه ذا يشة احترام مركزي حق دور كذا يشة أتكيس كذا يشة شعب كنا إذا كنا دورة بان لان هاي عد كسو كجمهوريه الصومال لان ضم عضين إنه بتقلي ذا يو ذا شير كذا يا قرني مذاذا يا حدود ذاذا أي سوفر الجلسانة بلشو يو قليال أنت بدي يا ربلو يهاي نقاح اللي بنا دي بارلمان كا سومالي لان وحنود رينا تعسي تيرايان له بس كي أهل كود وكل انتي شقاق ذي كده على الأصعانات وحنا الله وكبرينا سبحانه وتعالى أنت اللي ما تيني له نحرسته وحداو عنا إنه الله سبحانه وتعالى وعافيه وشافيه إلهي لو حنكر شيئنا سبحانه وتعالى إن أمني يا أمانك يا كلا ضمنت يا دبوس ونقدان وحنا نؤدي أدوا حنا هاي إن ما أنت هالكي أيهايد إن أي نبت جليدنا يستقرار كينا يوحشو سار كينا يكل قعل كينا يشعل كينا يهرو مركين وأي كسي سيادي الهاين إن أي ما أنت محن كل هذا مجال كمل مجالو يكسو مال لأن أي دبات فر بدل كتاجت هاي ثانا واحد لقب حيا واحد كلام معها وطين إنه إلهي دي بقول نقول سبحانه وتعالى وإنه طوب علينا يينا إنه إسكرك خشنا إنه عدا قتل هذا في النظر كسر ده حطرته ومضى سيدي اللوجا قبل لها حكومة هي شعب لما أنت إنه إسكرك خشنا سيدا سأنا هيننا كقعد كان مينه هدي كلام ما نقول بق دلوله أي نجح ليان إن لله وإنا إليه راجع أحمد دوله كيبل تي في هرجزاء واو اسبوع كيسو في عايز احيو ودكيش يا سماه ما شاء الله صح ما عادوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 باد كوش بنكرتها شن باد كوش بنكرتها شن يتون باد كوش بنكرتها لبات هم باد كوش بنكرتها